madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirada uu hoggaaminayo ee nabadeynta u jooga degmada Ceel Afweyn ayaa dadweynaha degmadaasi salaad iyo jimcaha ee maanta kula tukaday laba ka mid ah masaajidada magaalada Ceel Afweyn Sheikh Maxamed iyo Sheikh Cumar Dirir iyo Sheikh Cabdullaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimada xulka ah ee nabadeynta u jooga degmada Ceel Afweyn ayaa dadweynaha si faahfaahsan ugala hadlay dhibaatada ku jirta dhiig bini'aadam oo la daadiyo iyo muhiimadda uu leeyahay heshiiska laga dhexwado labada ardaa ee ku wada dhaqan degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada oo muddooyinkii ugu dambeeyayba ay dhex taalay shaqaaqo soo noqnoqotay. Dadka muslimiinta ee deegaanadan degan fitnadu ay ka dhex dhacday ee shaydaan uu isku diray waxaynu leenahay tacawadu billaahi min ashaytaan, shaydaanka ilaahay ka magan gala. Waxa shaydaanku idin qurxinayo idinku yaboohayeena ogaada inuu lugooye yahay. الله بيدا الشيطان يعيدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء شيطان فقر بو إدي يبو هيا وحنا وايد فريا وحنا أكسر إدين فري مايو هشيس كان ما أنت لو يمي يعني لو كلا هرين هشيس كاسي وخير وإن لا أقبله ورك إلهي بار رونا بلنقات كإلهي بار نبا والسلح خير بود إلهي هشيس كايا خيرا سيكستو هشيس كوادي وكولا قرارادو amma waxaad uga tabato heshiisku dambu ku yahay way fitnadu hadii ay sii socoto dhibaato joogta ayaa sii soconaysa heshiiskuna dhibaatadii sii socon lahayd ayuu soo afjaraya oo meesha uu ka saaraya heshiiska in la aqbala ma aha liidasho iyo hoosayn xataa hadii uu cafis iyo tanaasul ku jiro ilaahay baa yidhi faman cafa wa aslaxa faajirhu cala allah qofka cafiskiisu uu saabu noqdo muslimiintu inay heshiiyaan oo fitnadu meesha ay ka baxdo qofka ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu ku amaaray waxaanu ilaahay tilmaamay ajar weynoo ilaahay qadarkiisa baanu sheegin ajarkaanu ilaahay qadar u sheeginna waa mid weyn waayo allaha ballan qaadayaa weyn inuu qofkaasi helayo ayuu sheegay rabbuna subxaana wa tacaala qofku haddii uu tawaaduco oo isla weynida yeesa sarraysiinta shaydaanku uu ka faa'iidaysanayo iyo casabiyada jaahiliyada allah daraaddii uu uga tago ilaahay subxaana wa tacaala sarrayn ayuu u kordhinayaa waa ka yidhi nabigeenni maxamed calayhi salaatu wasalaam wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizza wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafaca addoonka cafis la yimaada iyo dhaafis iyo tanaasul ربنا سبحانه وتعالى عزائي شرف الدنيا آخره أيوه أبال قدان تن دو والبو حلقة يا باين ولا هاي ناف لابدن دي موياني كوار رأيه حوي قف مؤمنا كي قرد رو دي لي دن بيجي سلا ناف ما يبت المام رسول ميت كلا بعدنا وحوي قف قال لي ما كنت ديت كاسوح وعدين توبة دي اي كحران سيدا قال كاي وحران قال لي ما دي الراعي يقف كي دينتي كبح marka xadiidka dhaahirkiisa waxa laga fahmayaa inuu naar ku waaray oo toobadiisa xiranta musiibo aad u weyn weey waxa hadaba islaamku uu ku xalliyay arintan muxuu ku xalliyay musiibadani haday dhacdo dhibaatadani ay timaado dadka ag joogayaasha ah muslimiinta miyay eeganayaan miyay ku qoslayaan way ku farxayaan ba waxay oranayaan maxaa iga galay reer hebel baa islaynaya iyo way iga fog tahay iyo aniga ima taala iyo hawshayda ma ahama sidaasa maya waxaa loo aaminayaa inuu yahay dagaalka dad ka dhex dhaca muslimiinta ka mida dab qabsaday cawska agtaada beerta agtaada cawska leh ama gogoshaada qabsaday dabkaasi haddaanad bakhtiinin kuwa halkaa joogana wuu gubayaa adigana wuu ku gubayaa sidaa daraaddeed door bay leeyihiin dadka muslimiinta ah kuwa dagaalamay aan ahayn doorkoodaasi waxa weeyaan doorka loo yaqaano al-islaax aw islaaxu dhaati al-bayn dadka dhexdooda in la wanaajiyo sunnada maaha waa waajib waajib qof walba wax ka tari karaba saaran wey waayo amar baa yimid ilaahay baa wuxuu yidhi waa in daa'ifatan min al-mu'miniin iqtatalu fa aslixuu baynahuma amar buu ilaahay bixiyay haddii laba kooxood oo muslimiinta ka mid ay dagaalamaan ama laba jaar ha ahaadeen ama laba qabiilo ha ahaadeen ama laba dowladood ha ahaadeen fa aslixuu baynahuma
أمر كاسول هاي بحي شركه هشيسين طلبت ارضاء ولالها ومدوين كودن بييب اي كشقين اي سي حكومه ايا لغو ودا ان مالينتا السبت دا وسر رسمي او غفرمو magaalada ceelaf weyn iyadoo hadda gudaha magaaladana ay ku sugan yihiin xubno u hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo ka socda xukuumadda culimadiin caan ah iyo waliba madaxda dhaqanka si loo soo afjaro colaadada dabada dheeratay ee u dhaxaysa labada arday ee wada dega deegaanadaasi Nuruddin Culijoog Aerial TV ceelaf weyn